وحاجر فشل قصه على الدولد يا الله فشلين انت اساسا دو دوبين دول جعيل بان هاي مروغا نغا هايسو ان لو فلاد مرهبنا الدولد ان مخو هاي دين خو حدا ان امه الصوماليه ان مخو هاي لو دو دو والله هدي سيدان اي واخ كسي سودان وحا دحي دونا كعدون ولي با دلنيره كلا ما دحي دون نو من رونو فرنتي وحان كحمهاي وان هلكان سو استاغي ديبكا هايستا شعبك الصوماليات وان اركيسين ان دد دلنيرا او مانت داات كينا بجاجدي لو لاينايو وحا وحا سو دنكا سي دارن مغالدي ee dadka ay muxuu ahaay dibsadeen hadda in baasuuka loogu bedelay oo xabadaha baasuukada lagu ridaayo oo baabuurtii iyo shacabkii dhamaantood ay wada gubanayeen runtii waa nasiib dar magaaladan magaalo baasuuka lagu dhex riday maaha ayda jaama baasuukahana wuxuu ka daran yahay baabuur qarax uu ka daran yahay waad arkayseen dadkii dhalinyarada ahaa siday u gubteen runtii oo naxdin ilaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala jannadaha ka waraabiyo ahalkoodina sabar iyo iimaan allah ka siiyo waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudan xasan sheekh maxamuud iyo rais wasaarihiisa mudan madaxweyne magaaladan muqdisho aad aragtay in baasuuka lagu dhex rido oo waardii lagu qabto baasuuka sax ma askari ma xumaado ilaa madaxdiisa ay xumaato moogi xaqiiqa waxaa ah baasuukaha waa loo soo dhiibi ord waardii ku qabaa la yiri laguma tababaro dastuurka dalka qodobada 16 ilaa iyo 32 muxuu ahay xaqul insaanka laguma tababaro askarteenni laguma tababaro shariicada islaamka waxyaabaha ay ka qabtay ilaalinta dadka rayidka laguma tababaro inkee lama failiyo orod shaqadaada aad caawdi markuu kasoo dego waardiyihiisana gurigiisa aadaa beriyan waardii ilaahay uu kusoo aadaa askarteena askar tababar qabta maaha shacabkii waxaa ka dhacay waad arkaysaa shalayta mudaharaadaa dhacay inta waxay ka mudaharaadayeen nuucoodi ayaa wiil bajaaj lagu diray runti waa nasiib dara 170 dalkan waa dhalinyaro dhalinyaradii haddii dib loo geysto ayagoo awal shaqo la'aan ay jirtay ayagoo awal muxuu ahaayeen bajaajkan aad arkaysaan qoysas dhammaadeedba ku shito in maalin walba canug $10 ka raadinayo bajaaj oo reerkiisa ku biiso inuu muxuu ahaa geeridiisa loo soo sheego wallaahi wax laga naxawaa mudan madaxweyne arrintaas wax ka qabo magaaladii muqdisho dhexdeeda baasuuka la isku jiray waa arrin naxdin leh weli wax dhacay ma in magaalada ay cadowga ay muxuu ahaay ay baabuur miine ku qarxiyaan oo tii sooba iyo muxuu ahay soobad wan iyo soobad tu oo kale ay dhacdo waa wax la garto oo cadow aan la dagaalamayn oo aan dagaal kula jirno waay laakiin dowladdii federaalka ahayd inay wiil dhalinyaro ay baasuuka dhabarka u soo saarto ee baabuurkii adkishinka iskuulad la yiraahdo magaaladii muqdisho oo ognahay biisiga ay tahay wallaahi waa nasiib dar mudan madaxweyne arrintaas waxaa laga qabto askarta meelaha kontaroolka baasuukiyaalka la joogtana ha laga xareeyo si dadkeena ay u badbaadaan askarigu waa inuu ogolaadaa garaafadiid waa inaysan noqonin oo isaga ogolaadaa in dhimashada oo inta uu baxaa baabuurta meesha ay ku joogsanayso oo u tagaa oo fiiriya laakiin haddii uu isaga is ilaaliyo oo baabuurkii qalad galana baasuuka lagu rido meeqa shacab oo noogu dhintay meeqa shacab oo noogu dhintay waxaas xal ma mudan madaxweyne ra-iisul wasaare waxaa jira fashil ku socda dowlad yaan la fashalinin intaasaan soo dhoodhoobayni dowlad jacayl baan nahaaya murugaa naga hayso in lagu falaado ma rabno dowladda muxuu ahay dhinaxo hadda aan ummadda soomaaliyeed muxuu ahay loo dhoodhoob wallaahi haddii sidaan ay wax kusii socdaan waxaa dhici doona kacdoon weliba dhalinyarada kalaa maa dhici doona noo mana roono aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu